halkani oo ah howlka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta wax ka qabsamay kulan laba goosyadood u dhixiyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankani ujeedadiisu ahayd sidii dib loogu furi lahaa goobaha waxbarasho ee gobolkani Awdal isla dugsiyeedka 2020-2021 iyada oo la ilaalinayo badqabka ardada maadaama weli dunida ka sii jiro caabuqa COVID-19. ayantii socday kulankaasi waxa uu horeen balkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ka qayb qaadanayay kulankaasi. Shirkan waxa ka soo baxay in dhammaan iskuulladu ilaaliyaan nadaafadda dugsiyada. Dhammaan waan qaadanay warka gudoomiyuhu noo sheegay. Waalidiinta waxaan faraynaa in iyaguna ilaaliyaan badqabka caruurtooda iyo nadaafadooda markay iskuulka imanayaan. Waxbarashadana waxaa muhiim ah in aynu dhammaanteen ardayda xoogga saarno waalidkii macallinta iskaashadaan. Runtii maanta waxaan halka ku qabsanay gudoomiyaha waxbarashada noogu qabtay shirku ku saabsan maarata caafimaad COVID-19. Marka waxaan rabnaa inaan dee dhammaanteen aan ka wada shaqayno caafimaadka caruurteena. Dugsiyada aan kula xisaabtano inay u fadhiisiyaan sida wasaaraddu soo gudbisay ah in classeska la kordhiyo oo ardaydan la dhaafinin limitkii loogu talagalay ama xadkii loogu talagalay, kaasi oo la isla qaatay in classka la fariisiyo 5-4 arday. Marka waalidiinta sidoo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa inay nagula xisaabtamaan dhammaan wasaaradda iyo dugsiyadaba. Ugu dambeynta waxaa kasii ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor JK Cismaan Ciye, waxaana ka warbixiyay waxyaabaha ka soo baxay kulankan uu maanta la qaatay maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa kow, kulankaas wuxuuna daarnaa dib u furista dugsiyada oo dugsiyadii waxbarashada waxaa si toos ah u furmayaan bishan 8-aad kowdeeda ayay si toos ah u furmayaan inaan ka wargelinayna dhammaan dugsiyadu sideedii ay u furmayaan maamulayaasha dugsiyada degmada Boorama. Qodobka labaad waxaa inaan dhammaan uga mahad celiyo maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo saraba ee dawliga gaarba sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen wacyigelintii markaa ka hortaga xanuunkii COVID-19 ee dhammaantood u fuliyeen awaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ahayd in waxbarashada dugsiyada la xidho. Iminkana markii dib baa loo furay, la yidhi aanu isugu nimidnaa inaanu ka tashano qaabka dib u furista dugsiyada oo ah inuu xanuunkii jiro anan iswaafajinno qorshihii guud ee wasaaradda waxbarashadu soo saartay marka iskuulada dib loo furayo, oo ah in dhammaan adeega marka ama qaab nadaafadda dugsiyada lagu dadaalo, ha noqoto nadiifinta dugsiyada iyo ha noqoto marka halkii ardayga inuu helo meel ku farxasho iyo suuliyada oo la hagaajiyo iyo spacing-ka ama waxay kala fogaanshaha fasalada. Waxaan hadda waalidka ka rabnaa inuu intaana la qaato inuu ilmaha ku dabagalo sidii waxbarashada uu u dhigan lahaa una dadaali lahaa, iyo ta ugu muhiimsan oo ah inuu waalidiinta laftigoogu ay ka shaqeeyaan badqabka ubadkaasi ama ilaalinta caafimaadkooga. Waxaan rajaynayaa un inuu sadna dugsiyeedka 2020-2021 si wanaagsan noogu bilaabmayo, ka gobol ahaana aanu diyaar u nahay inaan dhammaan awaamiirtaasi fulino, wax kastoo ku xidhan iskuulka ee uu hayo inuu dhammaystiro. Marka waxaan dhammaantay ku heshiinay inaan dhinac u wada jeesano ilaalinta badqabka caruurta iyo tayeynta waxbarashada markaasi dugsiyada. Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga ee Aerial Boorama. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC. Magacaygu waa Sultan, magacaygu waa Seerar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel.
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sida ma sameyn karayo urma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheeg weeyday fikir hadal oo hadalin maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo kali ah Samtel, shirkadda dadweynaha.